maalinta qiyaame markaad dadku banka isugu soo baxo ayaa adiga ceeb gaari ku saarantay. Calaa ruusi lashaad baa lagu soo taagayaa. Wixii aad xaday iyadoo tuurta ku sido oo ay weliba qaylinayaan oo dadkoo dhammi ku arkayo ku maqlayaan ayaa lagu soo taagayaa. Inta qiyaamaha banku dadku taagan yahay la xisaabayo, dee konton sannadood meelahaasaa la taagnaadaa qiyaamaha. intaasoo dhan tuurtaad ku sidaysaa, khalqiga ilaahay oo dhammina waa ku arkaya, hadhowna naartii baa kuu dambaysa. saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay, wamaa kaana linabiyina an yagul waman yaglul yati bima qalla yowma alqiyaama, baa ilaahay yati bima qall, wuxuu la imanayaa wixii uu khiyaameeyey maalinta qiyaame banka isagoo taagan oo tuurta ku sida. saa daraaddeed baa xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, intuu tuuganimada xoolaa dadka dhexaysa ka waramay oo aada u weyneeyey oo uu tilmaamay dembigeedu intuu leegyahay, ayuu dabeetana wuxuu nebigu yidhi, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaama calaa raqabatihi baciirun lahu rugaa, war hooy akhrayaan idan arkin maalinta qiyaame adigoo tuurta ku sita neef geel ayaan ku arkin, buu nebigu leeyahay. neefka geeloo reemaya ama dee cod samaynaya, neef geela oo dhawaaqaya adigoo tuurta ku sita yaan idan arkin, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. neef geeloo ololaya adoo tuurta ku sita ayaan ku arkin, oo leh, yaa rasuul allaahi aghithnii, ilaahay rasuulkiisiyow ii gargaar leh. faaquulu laa amliku laka shay-a qad ablaqtuk, nebigii naxariista badnaa ee aakhiro shafeecadiisu tirada badan tahay ayaa ku odhan doona maanta, haddaad waxa kan xaday war hooy yaan idan arkin, buu yidhi, idinkoo neef xoolaa neef geela tuurta kaa saaranyay oo neef ku qaylinayo oo aad leedahay rasuul allow ii gargaar oo annaan ku odhan doono, laa amliku laka shay-an qad ballaqtuka, waxba maanta kuuma hanto, waa ku soo gaadhsiiyaan leeyahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. waxba yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay-a, ilaahay wuxuu leeyahy waa maalintaan cidina cid wax ka taraynin. nebi maxamed oo ilaahay subxaanah wa tacaala ku tilmaamay rasuul naxariis badan inuu yahay, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. nebigaa ilaahay uu ku sifaynaya inuu naxariista badnaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa maanta odhan doona, war anigu waxba ku tari kari maayo, anigu anigii ku soo gaadhsiiyey markaad dunida joogtay. waxa uu nebigu tilmaamay, haddana kuma daynin kaase, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaamati calaa raqabatihi farasun lahu xamxama, war yaan midkiin arkin tuurta faras ku sida, faras dhan baa tuurta ku sita, neef geela tuurta ku sida, neefkoo lahu xamxama waa codka sahiilka ka yar bay dhaahdaan, adigu isna reemaya dheh faras dhawaaqaya adoo tuurta ku sita, oo leh, ilaahay rasuulkiisiyow ii gargaar oo aan ku odhan doona, buu nebigu yidhi, maanta laa amliku laka shay-a, adna waxba kuuma hayo, qad ablaqtuk, waan ku soo gaadhsiiyey. markaasuu haddana nebigu leeyay, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun lahaa thugaa-un, war la xiyaysa adoo tuurta ku sitan yaan qiyaamaha ku arkin, buu nebigu leeyay, oo leh, ii gargaar waan odhan doono, waxba kuuma hanto, waanigii ku soo gaadhsiiyey, war qiyaama ayaan idan arkin, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. adigoo tuurta ku sida, nafsun lahaa siyaax, addoon ama addoomad, qof bini aadam adoo tuurta ku sida oo leh, ii gargaaro, aan leeyahy war kuuma gargaari karo, oo aan ku leeyahy war waan ku soo gaadhsiiyey, yaan arkin, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, adoo tuurta ku sita, riqaacun takhfiqu, sida dadka la rabo maantan uu ilaahay u tilmaamaya in loo ceebeeyo, mid calala dusha ku sita baa la yidhi, laakiin maradu miyay aamusantay? may. nebigu wuxuu leeyay takhfiqu, sida calankay baboonaysaa way sanqadhaysaa si dadku ku arko, adigoo marya tuurta ku sita, maryuhu si ay babanayaan oo dhawaaqayaan yaan ku arkin, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, oo leh, ilaahay rasuulkiisiyow ii gargaar, aan ku odhan doono waar anugu, laa amliku laka shay-an,
waxba kuuma hanto, waa ku gaadhsiiyey warkii, waan ku soo gaadhsiiyey. Waryaan arkay buu nabigu leeyay, idinkoo taamusaray tuurtiina saarantay waa fidada iyo dahabka bay culammadu yidhaan lacagta. Cala kulli xaal, xadiidkani waxa uu tilmaamayaa maalinta qiyaame qofkii mujaahidka soo noqday hadduu xado xoolihii dadka ka dhexeeyey. Dee kaan mujaahidka ahayna markaa maxaad u maalaynaysa? Hadduu xado xoolihii dadka ka dhexeeyey qiyaamaha isagoo tuurta ku sida inuuse soo taagi doono, oo weliba nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu odhan doonaa anugu waxba kuuma haya adiga, ha kaa dulcido, ha ku dul saaraato. Waa khizyi maalintaasi, waa amaama shuhuud, amaama dadka hortooda lagugu ceebaynaya. Naartiina waa kuu dambaysaa, naartiina waa dambaysaa. Sida daraaddeed axaadiista baabkan qaar ka mid ah imaamu muslim wuxuu ku soo arooriyey fii baab alimaara, imaam albukhaariyina wuxuu ku soo arooriyey maxay fii baab alsiyar, fii baab aljihaadi waalsiyar. Maxay tilmaamaysaa? imaamu muslim wuxuu baab alimaara ugu soo arooriyey bay leeyihin, wuxuu u degayey bay leeyihin dadka madaxda ah, iyadoo axaadiistan ay jihaad ku soo aroortay ayuu imaamu muslim wuxuu ku soo saaray kitaab alimaara buu ku soo saaray si uu u tilmaamo madaxdu inay tahay. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam khawla alansaariya baa waxay leedahay, waxaan maqlay nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh ina rijaal